iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland uu ku dhawaaqay in maanta Sabti ah dalka laga sameeyay olole nadaafadeed si looga taxadiray inuu dalka soo gaaro caabuqa coronavirus ayaa waxa magaalooyinka ka soconaya olole nadaafadeed magaalada Wajaale ee gobolka Gabiil ayaa si rasmi ah maanta looga bilaabay olole nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaalada Wajaale oo loogu yeeray dekedda qalalan ololaha nadaafadeed oo ay gacmooda qashinka ku gurayeen maamulka Wajaale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada ayaa qayb ka wareegtay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland uu soo saaray goobaha laga sameeyay ololaha nadaafadeed ayaa ahaa tuuga Wajaale faras magaalaha magaalada xaafadaha iyo gebi ahaanba magaalada arrintani ayaa dariiqa u xaadheysa in la xakameeyo caabuqa coronavirus oo qaar ka mid ah dalalka caalamka ku faafaya gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ku-xigeenka gudoomiyaha degmada Wajaale Mursal Nuux Ismaan iyo xogayaha maamulka dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Soomaale ayaa bulshada ugu baaqay in tallaabo laga qaadi doono qofkii lagu arko isagoo qashin ku daadinaya toga iyo guud ahaanba magaalada sidoo kale waxay digniin adag u direen hoteelada magaalada annagoo tix raacayna ama ka duuleyna waajibaadkii amar ee uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha jumhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaayin Axmed ayaa annagoo ka duuleyna waxaanu saaka ku waabariisanay annagoo laba maalmood gawaaridu magaalada ciilaaminayeen si loogu diyaar garoobo ololaha nadaafadeed ee heer qaran ayaa saaka waxaanu ku waabariisanay annagoo wadana maamulkii Wajaale hadaanu nahay shaqaalaha dowladda hoose waaxyeega kala duwan waaxda dhulka waaxda nadaafadda iyo arrimaha bulshada waaxda cashuuraha waaxda maamulka dhammaan ciidamada nabadgelyada taraafikada laamaha dowladda oo dhan ayaa waxaanu kaambayn olole nadaafadeed ku qaadnay guud ahaan magaalada gudaheega gaar ahaanna inta tago oo magaalada ka wajaho ilaahay baa mahad leh inay nadiifiyaan oo ololihii nadaafadda ay qaadaan haddaanu maamulkii Wajaale nahay farxad bay noo tahay waxaanu ku tashanay labada maamul labada magaalo ee mataanaha ah dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Soomaaliland in waxa weeyaan iyaguna ay dhinaca ka soo galaan koonfurta annaguna aanu dhinacan ka gallo togu markaasi aanu saa ku nadiifino bilicda aan ka shaqayno horumarka aan ka shaqayno toga inoo dhexeeya dowladda guunka ah ee Itoobiya inaanu waxa weeye markaanu qashinka ka xadana dhar si wada jira ugu beerno ayaanu ka wada hadalay bulshada weynta reer Wajaale fariintaanu gaarsiinaynaa waxa weeye inay nin qof waliba waajibaadkiisa uu qaato oo uu hortiisa nadiifiyo sidaad u aragtaan maanta howlgal weyn oo xagga qashinka ayaanu galay annagoo fulinaynaa wareegtadii wasiirka halka imikaynu joognaa waa togii ummaddu waxay caadaysatay inay toga un wax ku shubaan maalin walba waxaanu nidhaahnaa war annagaa qashinka qaadayna gurigaaga hortiisa ku xanib han xakamayna qashinka idina dheg jala kuma siinaso maanta waxaanu iska kaashanay labadii daamoodba qolada daanta shisha xaggaa u dhammay soo xaadhay annaguna xaggaasaan soo xaadhay togii gabigiisi waa nadiif maanta waxaanu dadweynaha ku wargelinaynaa cidda dambe qashin ku daadina se togaayo la arko tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa iminkaba layima sheegiyeenu noqonin annadaafatu nisful min aliimaan mar walba intuu qashinku ku jiro cudurkuna kuu jira xanuunka iminka la sheegayaana lambar wanka waxa ka ah ee coronaviruska in nadaafadda la ilaaliyo goor walba wax lagu leeyahay gacmahaaga dhaq gacmahaaga dhaq maxay tahay jeermiska iyo qudhanka iyo waxyaabaha gacmahaagu soo qaadayaan iska nadiifi weeyaan hudheelada oo kale waa inay nadaafadda aad u ilaaliyaan weelka ay xalayaan waa inay ku xalaan biyo kulul oo tayle oo nadiif laakiin biyo caadi un intaasaa loo geliya saa looga soo saaro ma noqonayso wa jacfar cawil hereri telefishinka sahan magaalada Wajaale ee gobolka Gabiil.